kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle oo ka qabsomay magaalada Jowhar ayaa waxaa looga doodayay sidii wax ka beddel loogu sameyn lahaa calanka Kirshabeelle. Xildhibaanadii hore ee baarlamaanka aan ku soo laabanin ay guno u helaan, iyo haddii loo yeero mid ka mid a mas-uul ka tirsan Kirshabeelle haddii uusan imaaninna ay xilka ka qaadayaan baarlamaanka Kirshabeelle. Xildhibaanada kulanka soo xaadiray ayaa ahaa ku dhawaad 69 xildhibaan, waxaana xildhibaanada dood adag ay ka yeesheen sharciyadaasi. Xeerwasaadka waxaa ku qoran guno ay lahaanayeen baarlamaanka marka laga soo tago mushaaraadka. Inta guno ee ku qoran 6 ilaa 6 waaye, halka suurta gashi ma lahayn 4 sano ee lasoo shaqaynayay. Marka haddii ay midaan kalena ay saas noqonayso, waxaan dhihi lahaa horta haliska dhaafa. Waxaan rabaa inaan ruddu isu sheegno. Xaqiiqatan dastuurka waxaa noogu qoran 117, waxaanu ku shaqaynaa 99 xildhibaan. Waad ogtihiin Kirshabeelle sidii ay ku dhisantay. Waxay dhisantay xilli kala guura oo isjiid badan uu jiray, dad badanna xuquuq ay uga maqnayd. Sidaas oo ay tahay haddana, waxaa laga yaabaa meel xaq u lahayd inay hesho 6 xildhibaan 7 xildhibaan inay 3 ama 2 leedahay suurtagal ah. Waxaa laga yaabaa kuwo maxaa la dhihi jiray intaas in ka badan xaq u lahaa oo aan helin inay jiraan. Iyadoo saas ay tahay haddana, dhammaanteen waa ku wada qaracnay. Cid walba waxay iimaansatay Kirshabeelle wixii ay ka heshay. Waxaan isugu jirnaa xildhibaano hore iyo xildhibaano dambe, annagu waa dareensannaha waxa laala wixii ku jiray dastuurkii hore oo annagu aan lahayn 6 iyo waxay ahaayeen 5 qodob. Waxadda aan isleennaa waa la hareer marsan yahay. Waxaa ka mid ah ajendaha hadda mar kasta aan aqrino waxaa gacanta aan u taagno guddi xeer hoosaad, guddi oo la yidhaahdo guddiga joogtada ayaa soo jeedi jiray. Kirshabeelle waxaa lagu dhisay xaq ma ahe, waa xal. Marka dadkii shalay xal wax ku boobi, xaq haddana inay ku darsadaa macquul maaha. Arrintaas maalintii la gaaray ma waan foot, maalintaasaa lagu kala baxaa. Waxaan qabaa aniga xuquuqda annaga aan helayno ee maanta baarlamaanka uu helaayo xuquuq la mid ah in la siiyo ayaan soo jeedinayaa aniga. Tusaale ahaan, baasaboorka hadduu ka dhaco kale loo cusboonaysiin karo, ID kaarka loogu qoro xildhibaan hore, gunnada aan qaadanana haddii sanad looga dhigaayo iyo haddii 5 sano aan joogno la siinayana go-aanka ninkii ka falmaa. Anigu waxaa qabaa ajendaha dood ma u baahneenba, maanta dood uma baahneen, because horaa qaarkiis loo ansixiyey oo ku dhaqman. Inta kaleeta maanta waxay ahayd marka ina gacanta uun loo taago ama la yiraaho loo taago baseba ahaydba ma ahayn dood in maanta meesha la keeno, aniga iyalaba muuqan. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa ugu dambeyntiina cod gacantaag ah ku ansixiyey khudob ka mid ah khudobada ay ka doodayeen, oo ah in mas-uulkii u hoggaansami waayay u yeeridda baarlamaanka ay xildhibaanada xilkiisa dib ugala laaban doonaan. Waxaana natiijada codaynta ku dabaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Kirshabeelle Siraaj Sheekh Isxaaq. Qodobkii aan u codaynay ayaan rabaa natiijadiisa waxay noqotay inaan sheego. Qodobkan u codaynaynay haddaan dib ugu celiyo wuxuu ahaa mas-uuliyiinta hay-adaha xukuumadda ee kasoo jawaab celin waayo ama u hoggaansami waayo weerista golaha cudurdaar la-aan in golaha dib u eegis ku samayn karo, sida ku xusan qodobka 34-aad ee dastuurka oo lala akhriyay qodobka 70-aad ee xeer hoosaadka golaha, in golaha awood u leeyahay mas-uulkii diida u yeerista sabab la-aan inuu dib u eegis ku sameeyo xilkiisa. Qodobkaas oo aan xildhibaanada cod gelinay waxaa codaysay 60 xildhibaan, waxaa ogolaatay 53 xildhibaan, waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamustay 3 xildhibaan. Sidaas ayuu qodobkaasi ansax ku yahay. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha UTV City, magaalada Jowhar.